daraa xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ee ismaha cusub ee qaybta maamulka bangiga adduunka Excel Fund ayaa kulan ku yeeshay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kulanka oo qayb ka ahaa kulamada uu ra'iisul wasaaraha uu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qayb galaysa madasha qaxootiga adduunka ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta dhaqaalaha iyo qorshaha deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Bangiga adduunka ayaa taageeraya hay'adaha dowladeed ee dalka si loo dhiirigeliyo dowlad wanaaga loona dirdirgeliyo dib u kabashada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Geneva waxa uu kulamo gaar-gaar ah la qaatay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Sweden. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qadiyadan ka mid ah shuruudaha dalka loogu dhaafayo deymaha lagu leeyahay. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaana halkaas kula kulmeen madaxda maamulka Puntland. Waxaa ay kala hadleen waxa ka mid ah doorashada Soomaaliya iyo dejinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Waa socdaalkii ugu dambeeyay ee James Iswaan ku mareeyay toddobaadyadan dowlad goboleedada Soomaaliya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya. Wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay qabilsan Soomaaliya iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdiga ayaa ka kala socday midowga Yurub, midowga Afrika, IGAD iyo ururka qaramada midoobay. James Iswaan iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Puntland, ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska UN ka ayaa lagu shaaciyay in xubnaha beesha caalamka ay kala hadleen madaxweyne Saciid Dani iyo xubnaha kale arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in shirka looga xaajoonayay siyaasadda guud ee dalka, ammaanka iyo doorka Puntland ee heegsiga Soomaaliya sanadka soo aadan. Waxaan u nimid Puntland baadi goobka aragtida mas-uuliyiinta Puntland, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, ayuu yiri Iswaan oo warfadiyeenka la hadlay markii uu soo idlaaday shirka kadib. Doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka dambe ayaa qorshe u ahaa in ay noqdaan qof iyo cod, walow la sheegay inaysan dhici karin taas. Xubnaha beesha caalamka ayaa safaro kala duwan ku kala bixiyay xarumaha maamulka goboleedyada dalka, iyadoo Garoowe ay noqonayso lugtii u dambeysay sidaan xogta ku helnay. Haweenka ku nool deegaanada maamulka Galmudug ayaa dalbaday in la siiyo qoondada ay ku leeyihiin xildhibaanada maamulka Galmudug. Kulan ay ku yeesheen haweenkan magaalada Dhuuse Mareeb ay kuga hadleen arrimaha maamul dhisidda Galmudug. Ururka haweenka Galmudug ayaa sheegay in odayaashaas u xulay xildhibaanada Galmudug qaarkood ay si cad u sheegeen inaysan u haynin wax xilaa. Hodan Shire oo u hadashay waa ka hadashay kulanka haweenka Galmudug ayaa sheegtay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay haweenka siiyaan qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka Galmudug. Gabdhihii liiskooda waa haysatiin, waxaan ka rabnaa haddii rabtiin Galmudug inay hagaagto horo socoto gabdhaha ku soo dara baarlamaanka. Gabdhaha ku soo dara baarlamaanka, gabdhaha waxqabadkooda aad u sarreeya, gabdhuhu waxay dhayarsanina, gabdhuhu waa lafdhabarka. Waxaan malaynayaa gabdhaha reer Galmudug lix bilood hadda inta wada fadhinay, nabaddana waxaan ka galna waa la yaqaanaa, horumarka deegaanka waxaan ka galna waa la yaqaanaa. Gabadhoo raggana ku kalsoonaano ragganu muxumaynayaan, especially guddiga farsamada waa wiilal yaryar oo wada iskoolar ah, oday ma ku jiro meesha. Marka waxa weeyaan odayaasheena saxiixayaashana waxa weeye haddaad ka sugaysin inay gabar soo qoraan, wallahi inaysan soo qoreen. Horta ani beela ka dhashay lay soo qorma, hadda idin sheegaya ma faantay, ma la soo qoraayo, laakiin samicina ma lahan. Hadday aan weynana wax kaloo badana iska jiri doono, gawsiidaa la iska soo geli doonaa, laakiin gabdhaha la soo qoro. Anu inintaasaan leeyahay, gabdhuhu waa lafdhabar, wallaahi alcadiim. Haddii Galmudug inay hagaagto baarlamaanka horaan ogaay, toddoba xabnood aan qabnay, siddeed xubnood gabdhaha qabnay, anu waa la soo shaqeeya anoo wasiir ah. Gabdhaha ugu firfircoonaa nimanka soo aruura inay xataa kaaranka buuxiyaana ka beri jirnay, cana waa murqaatee ka tahay caasha beerq waa joogaani boosteeya. Marka gabdhuhu ay dhayalsanina, gabdhuhu hataa xildhibaan soo noqotiina, waxaa idin ka codsana shir guddoomada inaad u tartantaan oo xildhibaan ka kacdaan kor u kacoto bareeska adinka. Taasaa idinku rajaynaya. Madaxweyne ku-xigeen u tartama, guddoomiye ku-xigeenayaasha u soo tartama. Ma fahanteen xilka sare raadiya, xilka sare hala raadsho. Madaxweynaha imaan doona insha allah isagana wasiirada gabdhaha waa ka dhigi doonaa, because waxa weeye gabdhuhu waxqabad ay leeyihiin. Ma fahanteen. Daqdaqaaqa Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in 9 qof oo Kenyaan ay ku dileen duuleedka magaalada Garissa weerar ka dhacay halkaasii. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo bishan bilowgeedii 11 qof oo Kenyaan ay Al-Shabaab ku dileen duuleedka magaalada Wajeer. Abshir Cabdulla Amin ayaa faahfaahinaya.
دقدقاق الشباب ايا شيغاي ان سغال قف او كيان هاي كودلين ديغان كنتن 3 كيلومتر او جيرا مغالدا غاريسا وركا كسو بخاي الشباب ايا لغو شيغاي ان لغو دلي سغال قف وان مسلم هين كواس او شقينيه حكومه كينيا weerarka ayaa ka dhacay tuulada Harbuul oo konton 3 kilometer u jirta magaalada Gaarisa sida lagu sheegay wararka ay soo saareen Al-Shabaab. Al-Shabaab ma sheegin goorta uu weerarkan dhacay iyo dadka ay laayeen in ay sida ay ku qabteen. Bishan bilowgeedii ayay Al-Shabaab 10 qof ay ku dileen duuleedka Wajeer markii bas ka baxay Nairobi ay dhaxda u galeen. Dadka ay u kala saareen muslimiin iyo kuwa aan muslim ahayn waxayna halkaasii ku dileen 8 ka mid ah saraakiisha booliska Kenya, daktar iyo qof rayid ah sida ay sheegtay dawladda Kenya. Weerarkaas kadib madaxweynaha Kenya ayaa ku hanjabay in ay tallaabo ka qaadi doonaan Al-Shabaab, waxaana ay dawladda sheegtay in ninka hoggaaminayay weerarka hore uu ahaa macalin deegaanka oo dib ugu biiray Al-Shabaab. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. Dhegeysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net. hadii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. ugu dambeyntiina Turkiga ayaa ka digay intilaabo uu Mareykanku ku qaaday cunaqabateynta hubka sanado badan saaran dalka Qubrus inay noqon doonto halis xaaladda sii xumeysa. Kongareyska Mareykanka ayaa talaadadii u codeeyay in la soo afjaro xayiraadda saaran jasiiradda oo lagu soo rogay sanadkii 1987 si looga fogaado tartan dhinaca hubka. Qubroos ayaa laba u kala qaybsantan iyo sanadkii 1974 markaas uu Turku qabsaday qayb ka mid ah, iyadoo ay uga markaasi jawaabeen Afganbi uu ka dambeeyey taliskii militariga ee Greega. Go'aanka dalka Mareykanka ma yeelan doono natiijo aan ahayn inuu weeqo dadaalada xasiloonida gobolka iyo inuu abuuro halis kasii daran. Waxaa sidaasi lagu yeeray bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Talaabada Mareykanka ayaa waxaa markaasi lagu ansixiyay iyadoo qayb ka mid ah sharciga miisaaniyadda gaashaandhigga, oo ay ansixiyeen labada aqal ee Kongareeska Mareykanka isla markaana la filayo inuu saxiixo madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump. Xiriirka Ankara iyo Washington ayaa maraya heerka ugu hooseeyay taariikhda, waxaana jira arrimo dhowr ah oo labada dal ay isku khilaafsan yihiin. Waxaana ka mid ah taageerada uu Mareykanku siiyo maleeshiyaadka Kurdiga waa Kurdishka Siriya oo Turkigu markaasi argagixiso u aqoonsan yahay, iyo soo iibsashada Ankara ee hubka gantaalada difaaca Ruushka ee S-400. Qaar ka tirsan ganacsatada magaalada Baladweyne ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u wanaagsan ay dareemayaan kadib markii ay magaalada ku soo laabteen dadkii fatahaadda uga barakacay. Badi dadka magaalada oo helay kaalmooyin cunto u badan ayaa dhaqaalihii ay haysteen waxay u wareejiyeen inay ku iibsadaan waxyaabo kale, sida uu sheegayo Maxamed Ciid Biyo oo dhar ku iibiya suuqa Yoobsan ee magaalada Baladweyne. waxaan dareemaynaa maadaama markii laga soo laabtay biibaxadii dadkii ay heleen mucaawinooyin walaalood oo kaalmeeyeen, marka dharkii hadda aadu noogu socdaa waa fiican tahay. Marka maadaama dadkii raashinkii xagga laga caawiyey hadda dharka aadu noogu socdaa, marka waxaan ka ganacsanaa sida dharka surwaalada, dharka shaararka iyo kabaha iyo dharka dumarka aad noo iibinaa. marka ganacsiga hadda markii lasoo laabtay iyo hadda aad u fiican yahay. maya qiimihii hore waaye hadda, maadaama hadda anaga baawurtii inagu cuslaatay oo macnaha TM lagu keenayo oo baawurtii waraxsan oo xiranta waddada caadiga xiranta oo magaalada isticmaali jirtay, iyadoo saas tahayna haddana qiimihii halkiisa ayuu yahay. marka ganacsiga hadda aad u fiican yahay magaalada Baladweyne. laakiin waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa baqaarada lagu iibiyo raashinka, maadaama dadku ay heleen mucaawino raashin u badan, sida uu sheegayo Khaliif Shuuri Xasan. dhibaatadii dhacday daraadeed ayaa suuqii hoos u dhacay. waxaana keeni karo magaalada waad ogto waxaa gurmad badanaa soo gaaray oo dadka mucaawinooyin ah oo raashin ah. marka sidaas daraadeed dadkiina waxay noqdeen qayb mucaawino la siiyey iyo qayb biyabaxadii iyo fatahaadii dhacday waxyaabii ay haysteen ama ku guuray ama inta ay banaanka jiraan banaanka ay jireen
isticmaalay. Marka hadda waxaan dhihi karnaa dhaqdhaqaaqa ama ganacsiga magaalada Beledweyne ee sanadihii la soo dhaafay xilliga maanta la joogo waa mid aad u hooseeya. Ganacsiyada kale ee dhaqdhaqaaqa yeeshay waxaa ka mid ah shirkadaha maacuunta iibiya, maadaama guryihii fatahaaddu ay gashay dib loo dayactiray, sida uu sheegay Cabdikariin Cabdulla Xuurshow. Inkastoo maalmada weyn laga dhaxay magaalada, xaalka uu iska baraga maxaa noqday waxa weeye uu musiibo rabaan iska timid. Alxamdulillah, wuxuu leeyahay noo keena waa ku xamdinaynaa. Hadda maasha allah, hadda kolley sida guryo oo kale adiga sumacyada, maadaama dadkii qax ay galeen ay soo laabteen sumciyo kale sida joodariga daahmadkii aynihii unba wax ku ibinaamaayana waxaan ku kordhina ma jiraan. Wallaahi jumlada waan iibinaa, tafaariikhna waa iibinaa, waxaanagama fakadaa kolley lacaglaantaan la dagaalanaa. kale hadda dadkii qoyan yahay Muqdisho wadadii aynan furayno inta badan adiga alaabta Muqdisho kamaanaysa xabeel ka cadiga toban ka amniyo qaali iyo waxaas ay iska jiraan. haddana waxa weye waa wax loo baahanyao lama dayi karo, waa keenaa Muqdisho, waa ka keenaa Booso, waa ka keenaa alxamdulilah rabbil caalamiin, waana maasha allah. Khaliif Shuuriye oo cuntada ka ganacsada ayaan weydiiyey in uu isbarbardhig ku sameeyo sida uu ganacsigiisu maanta yahay iyo sida uu ahaa fatahaadda ka hor. Inta aysan fatahaadda Beledweyne ka dhicin ka hor, waxaan filaa waa bilo ka hor, tusaale saa ujeeda waxaan iibinaa burka, bariiska, sokorta, saliidda, waxyaabaha qudurta daruuriga aan iibinaa. intaa marka fatahaadda aysan imaan ka hor, waxaan iibin jirnay, tusaale haddaan kaaga soo qaato, maalintii waxaa laga yaabaa ilaa 50 loor ama 50 iyo 5 loor ama 60 loor ka badan inaan iibino oo kala duwan oo tira ahaan ah. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaysan dhicin xataa inaad 1 loor oo 50 kiilo ah ama wax ka sii yarba inaadan iibinin. Sababtuna waxaan kuu sheegay oo ah in ay fatahaadii qaarna ay wax tirtay, qaarna raashin la siiyey. Xuseen Xasan Dhaqane, V O A, Beledweyne.